السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي بدي استبع صور وهذا مركز معايق وحسن هالك نقرأ صوتها نوا تشانل كنولش مانتا برانش كأني وداي وبرانش كارو كوساب سان لبيه طبعا كم داها وين كجانتو دكود دلي عروتا يكو دلين سيدا الله سعونا بدليل كعالم ككدا عبقول كي بس قاش وح فلية رجع هداي نقطة دليست أيوة جيسن يا هوان كعروتا يوم مجتمع كعالم كبكونول وحان ماشا كم غنين إنا يشيلان هوان يكون الصدق كلا دلاء وهل استد له وجيست دليل كقاركود وعن سوق هذا إنها دبل لبيه طبعا كم دا هوان كسيو جبيهان ورشي تلك أمريكان كعروتا دنا مركزي دلي labiye toban kan haweenkaasi waxa ay dileen caruurtoodii qarkood iyo kuna way istileen waxa kale oo ay galaafteen oo gacantooda ku galaafteen in ruuhaanti ay qoysaskii dileen markaasii u dhawaa dilalka ayaa loo aaneynayaa inay u geysteen sababtoo ah ay ka mid yihiin xanuun iyo iyako loo aaneynayaa inay kaayeen kuwa markaasii masayrsan waxaan ku bilaabi doonaa haweenada la yiraahdo Mary Pass Tenning intii u dhaxaysay sanadkii 1972 ilaa 1988 sagaal caruur ah oo ay dhashay ayaa yaraan ku dhintay sideed ka mid ah sagaalkaasi ayaa run ahaantii noqday mid laga shakiyo waxaa lagu soo oogay 3 dhimasho oo caruurtaasi ka mid ah halka hal uu lagu helay inay dambigaasi ay gashay sanadkii 1988 ayaa cunug ay dhashay oo la yiraahdo Tammy Lane ay ku dishay caabuurad oo isticmaalaysa barkimo ugu dambeyntii dambigaas ayay qiratay waxana lagu xukumay 20 sano oo xariga mar ay la hadlaysay haweeneedan oo hadda jirta 47 jir booliska New York State ayay sheegtay in ruuhaanti ayna noqon karin hooyo wanaagsan oo caruurta korin karta kaalinta labaad waxa soo galaysa haweeneeda la yiraahdo Susan Smith bishii Oktoobar sanadkii 1994 saraakiisha gobolka South Carolina ayaa baaritaan 9 maalmo qaadanaya ku raadinayay laba wiil oo ay dhashay Susan Smith. Labada wiil ayaa kala ahaa Alex oo 14 bilood jira iyo Michael oo 3 bilood jira. Haweeneedan ayaa sheegtay in iyada iyo baabuurkeegiiba uu afduubtay nin madoobi. Hase ahaatee hadalkaas ayaa been noqday waxayna goor dambe ay qiratay in iyadu baabuurka ay ku taraarixisay webi iyo koowiilashuna kuraasida dambe ay fadhiyaan. Dambigaas ayaa lagu helay waxaana lagu xukumay xabsi daayin. Kaalinta saddexaad waxaa soo galaysa Diana Stoite ayaa soo galaysa kabacdi ninkeega iyo wiil ay dhashay oo loodhanayay markaasi Mark ayaa si lama filaana u dhintay 2012 waxaa markaa haddana dhakhtar la dhigay gabadha ay dhashay oo 24 sano jirta iyadii oo xanuunka laga helay ay noqday inay kaliya ay fariisteen haweeneedan Diana waxaa lagu xukumay inay dishay markaa ninkeega ayna isku dayday inay markaa disho gabadha ayadu dhashay hooyadana 4 caruur dhashay ayaa qiratay inay iyaga dishay iyadii oo biyaha ugu dareysa ama cabitaan ugu dareysa sun kabacdi markii su'aal ay weydiiyeen marka boolisku waxa ay inanteeda kale ay qiratay raasha la yiraahdo inaan labada inay hooyadeed ka caawisay in ay sumeeyaan aabaheed iyo walaalkeedba hadaba Diana iyo gabadheedaba waxaa lagu helay dambigaasi dilka ah iyo waliba inay isku dayeen inay dilaan gabadha kale marka saara la dhaho 2016 haweeneedan ayaa lagu xukumay xabsi daayin aan haba yaraatee 8 lahayn halka inanteedana ay qiratay ama ay ogolaatay inay ku marqaati furto hooyadeed waxana iyadana lagu xukumay xabsi daayin ay suurtagal tahay in adab wanaag lagu siidaayo kaalinta afraad waxaa soo galaysa haweeneeda la yiraahdo Amber Baxter ayaa soo galaysa gobolka Indiana u dhalatay booliska Indiana ayaa markaa soo saaray qayladaan ku saleys ku saabsan laba caruur oo ay haweeneedu dhashay oo kala jiray 7 sano iyo markaasii 6 sano sanadkii 2016 caruurta ayaa looga baqayay markaasii inay hooyadooda fakadka ahaa runaanti ay la joogaan sida muuqata hooyadan ayaa loo diiday inay caruurtaasi haysato sanad ka hor iyadii oo lagu eedeeyay inay isticmaasho maandooriyaasha saacado uu kadib markii caruurtaasi la waayay waxaa caruurta meydkooga laga helay baabuur markaa halka dambe baabuur ayadu markaasi wadatay waxaana baabuurka ay dhigtay meel ka dambeysa saldhig booliis waxay u qiratay booliiska goor dambe inay caruurtaasi ay caburisay ayna u dirtay markaasi meel halkan ka raaxa badan haweeneedan ayaa ka walwalsan inay caruurtooda ay kala wareegaan qolooyinka muqaadaraadka iibiya ayna markaasi jildiraan caruurteeda haweeneeda ayaa lagu helay dilka si ase ahaatee waxaa la ogaaday inay maskaxda wax ka qabto waxa ay la kulantay xarig gaaraya 130 sano oo xariga
mid kastoo ka mid a caruurteeda ayaa loo xisaabiyey 56 sano oo xadhiga. Waxay sheegtay markaa hooyadeed in ay rabtay inanteedu inay caruurta haysato, hase ahaatee ay suurtageli weyday. Waxa ay isticmaashay waxa loo yaqaan haddaanan anigu haysan karaynin qofna haysani maayo. Waxaa kaalinta shanaad soo galaysa haweeneeda la yidhaahdo Diana Downs. Sanadkii 1983, 3 caruur oo ay dhashay haweeneeda Diana Downs ayaa la keenay hospital ku yaala magaalada gobolka Oregon, halkaas oo ay ka muuqdeen dhaawac rasaaseed. Mid ka mid ayaa caruurtaasi dhintay, labana waa ka badbaadeen walow soo gaareen dhaawac halis ah. Downs ayaa u sheegtay dambi baarayaashii in iyada iyo caruurteedaba run ahaantii la afduubtay, hase ahaatee qoraal sira oo ay heleen ayaa run ahaantii u xaqiijiyay booliska inay haweeneeda aad u jeclayd nin xaas leh, laakiinse aanan isagu rabin inuu caruurtaasi koriyo. Siday doontaba ha noqotee, 7 sano cunteedii jirtay ayaa ay dishay, waxaana run ahaantii lagu xukumay xabsi daayin walow iyadoo ay qiranaysay in ay daacad tahay. Kaalinta 6aad waxaa soo galaysa Andriana Yates. 2006 haweeneeda u dhalatay gobolka Texas oo la yidhaah Andriana Yates ayaa dishay 5 caruur oo iyadu ay dhashay, kuwaasi oo da'doodu ay u dhexaysay 6 bilood ilaa iyo 7 sannadood, waxayna ay ku dishay baadhka markaasi suuliga ee biyaha markaasi lagu maydho. Yates ayaa da'deedu imika ay tahay 20 jir, waxaana lagu markaa helay dembigaasi ah dilka, waxaana lagu xukumay xabsi daayin. Hase ahaatee sanadkii 2006 ayaa dembigaasi laga rogay, waxaana ay gashay oo ay noqotay in laga dhigo bilaa dembi sababtoo ah waxay noqotay qof waalan oo maskaxda wax ka qabta, waxaana la dhigay dhakhtarka dimirka. Kaalinta 7aad waxaa soo galaysa Christy Sheets. Christy Sheets ayaa iskugu yeedhay faamiligeega iyadoo fadhiisisay qolka fadhiga, halkaas oo kulan uu faamiligu ku lahaa bishii Juun 2016. Saacado uu kadib markii odayeega uu sheegay Jason inuu qorsheynayo inuu iyada furo, sida ugu dhaqsaha badan le ayay u soo qaadatay qori, waxaana ay ku tilmaamtay markaasi qorigu ay ku fiiqday ninkeegii. Waxa ay ku canaanatay isaga inuu ku kalifayo inay sidan samayso. Waxaa sidaa sheegay saraakiishii markaa su'aalaha weydiinayay ayaa sidaasi u sheegay jaraa'idka People. Arrinta la yaab kale ayaa ah haddaba may tooga ninkeegii ee beddelkii waxa yaryatay labadeeda gabdhood oo kala jiray markaa 17 jir iyo 22 jir, waxaana yaryatay la iyo jidka halkaasi oo iyaka dishay ka hor intii ayna dowladdu iman. Ugu dambeyntii iyada ayaa la dhaawacay, waxaa la weydiiyey sababta ay u dili weyday ninkeega, hase ahaatee waxa ay sheegtay inay doonaysay inuu ninkeegu markaasi uu nolosha ku caarcaaro oo weligiiba ka fikiro caruurtiisa. Waxay gabadhaasi ku dishay caruurtaasi waxay ahayd caro ka timiday furitaan. Kaalinta 8aad waxaa soo galaysa haweeneeda la yidhaahdo Megan Huntsman oo u dhalatay gobolka Utah. Haweeneeda ayaa qiratay sanadkii 2014 inay dishay 6 ka mid a caruur iyadu markaasi dhashay kadib uun markii ay markay sidaa uun ay u dhashay. Waa intii u dhexaysay sanadkii 1996 ilaa 2006 ay caruurtaasi dhasheen. Gabi ahaan caruurteedu waxa ay u dhinteen in cunaha la qabtay amase la caburiyeyba. Hans ayaa markaasi caruurta guriga ku dhali jirtay, waxay booliska u qiratay inay markaasi ay maandooriyaha ay isticmaasho, sidaa awgeedna ayna suurtagalayn inay caruurteeda ay korsato. Goor dambe ayay saraakiisha dowladda ka tirsani ay ogaadeen inuu nin ay hore u kala tageenna uu dhintay, waxaa lala xidhiidhay booliiska, waxaana la tagay gurigeega oo la baadhay halkaasi oo laga helay meyd ku jira markaasi geerashka. Markii si dheeraada guriga loo sii beedhana waxaa la helay jirar kale oo dadka bini'aadanka ah oo run ahaantii iyakuna guriga markaasi yaalay. Kaalinta 9aad waxaa soo galaysa haweeneeda la yidhaahdo Carola Arnold. Kahor intii ayna haweeneedan ayna isdilin oo dadeedu 40 sano jir ah, waxa ay toogasho ku dishay 2 caruur oo iyadu ay dhashay. 2 caruur ayaa kala jiray 10 sano iyo 4 sannadood. Waqtiga ay tooganaysay odageegu waxa uu ku maqnaa shaqada. Haddaba 2 lamaane ayaa run ahaantii ay ka dhex taagnayd dood aad u qadhaadh oo ku saabsan furitaanka iyo weliba cidda mas-uuliyadda caruurta qaadi doonta. Waxaa muuqata markaa caruurta waqtigii la dilayay inay hurdeen ayna rabtay markaasi inay uga raaxiso, ayna wax cabsiya ayna caruurtu dareemin oo iyagoo hurdo la dilo.
haddaba haweeneedana oo la yidhaahdo Corolla dilkaasi waxa ay ku geysatay Masayr kabacdi markii ninkeegu ay ka dalbaday in ay isfuraan. Sida ay doontaba ha noqotee, dilku waxa uu ku iman karaa siyaabo kala duwan. Haddaba kaalinta tobnaad ee ugu dambeysay soo qaadanayna waa gabadha la yidhaahdo Jessica Adams. Jessica Adams ayaa run ahaantii samaysay dilitaan aan joogsi lahayn bishii July 2017-kii ka hor intii aynay isku soo jeedin iyadu qorigii oo ayna nafta iskaga jirin. Bishii July, haweeneeda u dhalatay gobolka South Carolina ayaa rasaas ku dishay markaasi saaxiibadii ninkeegii hore, kadibna waxay baabuurka u kaxaysatay gurigeegii halkaasi oo labadeeda caruur ah oo kala jiray 9 iyo 5 ay halkaasi ku dishay, waxaana ay ku riday baabuurka qaybta dambe halkaasi oo iyaduna markii dambe ay isdishay. Waxay saraakiishu ay sheegeen Adams waa haweeneedan in ay run ahaantii odageega ay ku wada jireen dagaal dhinaca furitaanka ah iyo qofka mas-uulka noqonaya caruurtan oo inta badan ay dhacdo markaasi reer galbeedku in ay isku laayaan amase ay maxkamadaba ku galaan cidda caruurta mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Waxay go'aan ku gaadhay inay odayeega markaasi ay dhexalsiiso oo ay ku reebto markaa natiijo ah inuu weligii markaasi waxay soo gaadhsiiso unay loobin halkaasi ay ku dishay markaasi labadii caruurta ahayd oo midna isaga u dhashay midna ay nin kale markaasi ay u dhashay. Waxaa dhaci karta markaa dilitaanka dumarku ay sameynayaan adduunka inuu nuuc walba markaasi leeyahay. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aan ku eegaynay haweenka dilaaga ah ee caalamkaba. Waxaan ku soo afjaraynaa in hooyadu ay mar walba tahay lafdhabar, laakiinse adduunka laga heli karo markaa hooyooyin halisku ah caruurtooda. Meelaad joogtaanba maalin wanaagsan. Waxaan ii soo gudbinayaa barnaamijka anigu xasana, waxaad kala socoteen halkaad nagala socoteen waa chaanalka nolosha maanta. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaanu ku kulmi doono. Waxaan igaga tagaynaa nabaaddiino. Sheerta, commentiga iyo liked waa dhinaciina. Hadba barnaamijyada aad doonaysaana daawada noogaga taga commentiga si aan barnaamijkan igu soo samayno. Bye bye.